aanan ku soo dhawayn doonaa si nabso dhawo baan leeyahay. Heeska ay ku heesi doontana waa heeskii Sanigin Caasha. Ka soo dhawo. Ku dhawo mikrofoonkan heeska ayaa loo tumi doonaa. Waxaan uga bixi doonaa Sacad Muse, isagaa dhalinta habeenkani caawa ah, u tumi doona oo u garaaci doona muusiga. Heeskaasi bay ku heesi doontaa. Daawasho wanaagsan. Shit, oh, I'll be running to sugar, yeah.
سينب كالنت ورا سرتن قوات كسو جدبتي كالنتي لبعض بعد كسو جدبتي بالكورن شعرت على أرضه أدي أدعو إن مكو قن عسنت هاي النتيجة هذا الشو كل عيد أم بكل جوش راعي دوتا ها مكو قن عسنا سيادي هذا ها وتهي جدي شرفت له ما مست يحي شرفت نجم بدن مر والبا واحد أم ذح بنانتي سي إن حرقة أو راديو أو تلفزيون كويدين سيجي إن إدين كو وحي أتكار كسان عيد والبا أتسيسان إن gudahan kulay waxa aan filayaa intii heesto ay socotayba inaad wada calaamadeysateen hadii codka ay noqoto iyadoo gudigu isku jiro oo wada saxayo een gabadhaasi een iyo gudahan inta kale ee soo socota een waxaan dooran lahaa een wadaysatiin durbadiiba een heeska een aniga dhahday qiimaha ama dibaca intaasi siiseen een abdinur kulay waxba een noodad baad bixiseen dibcad bixiseen een idinkoo dibuhu idin qarsoon yihiin oo een semester lagu footeynayo iyo intii naba la isku dari doono dabcan 100kiiba konton aad idin ku leedihiin gudigu uu leeyahay konton kalena uu taageerayaasha qof walba uu leeyahay seed u arkaysay music bay ku haystay waana markii wareysay muusiga aan tuno bal maxaa kaaga soo baxay adiga fiican tahay waan hambalyeynayaa marka hore sababtoo shalay bila music bay ku haystay muddo way gudihii oo inay waxba u dhaxayna waxay ku haystay muusigii horta nama soo marin qof aan fanaan ahayn waxa la wixii tacaanka ka qaadnay dad fanaaniin wada hayeen booyndiyadum bay ku kala tageen waxaan wax joogsan maayo deyntaan rabnayna waa inaan u baahnayn baahid laakiin caawa in yaroo naxdinu baa ku jirtay naxdintaasi kolay inay dee ka bidi doonto kolka fanaanad noqoto ilow yarna way lahayd laakiin aada bay u heesaysay oonan hambalyeynaya زينب حسن كادونا كل سنة قد جيكو كان حتى نكادونا ميزيك كادنا ترى على قد كادونا مع رجال سنة يقول لها تمي كل سنة قد كو جحسة قد جيك نكادونا كو كان حمي أبا أرحم فرع مكادونا إس إم إس روبان فرع يا مراكادونا شعبي أفال تلفزيونات وجدتها يا مراكا إس إم إس روبتا وعدينا ميجعك وفنا وفنا يعني مدمها سنة إس إم إس سيني كسرت لك ونبرو لنم نعم نبرو أقرا إنك إدحاي نم إدحاي إس إم إس تونل هايسا قرسنا كاي فايلاي ميجع إت إدحاي إنك إس إم إس سيني كسرتها كا ميج نبرو دوراي تبا كادونا قد جي زينة برحه عدوي تكادونا لجنب بكم يسوع عقتك عدوت علي كني كتصحيهم عدوت علي وورد يا واكرنا عدوت علي وهو كان نقول كرحين فرام هادو ما محي قد ميزيك لا بخمس جيتونوي أساكونا قد ميزيك لا بتما تساكوتوه كادونا قول قول تكحمي تنتو كرحين قول قول تكحم والله هاي عدوت كادونا أبتن فردان قلنا جوش كحمد قدال عدي كي عسيني دتني اللي دستاين قد كني تم قد كادونا أبدعتو إن شاء الله نعبر هاي توفي
عدوي تعالي وي ما حد عدوي تعالي توا كادنا بارو وان سهي توا كادنا ارحم فرما غركورا فانغخيو غركوركا كمال حج علي كمال حج علي وما حد توا تبلهي وسو غد اللي بيناي ابخ سغي انت تبله دم ميوزيك مسوغ ناسا كو ميوزيك ان لا بخ سغي مي او كي قعو كدان فلتي تحتك توك ما حد تها ما حق تبله قعو غار انو عدوي سو اون غار هي ما اسا غونا يا كمال انو انا غسرتن كي ما ريغم انا نهدوب bay leh wax qadim kan lag waxa ambiyaas leh raaduna mahraadu kaddama kibal karambo ke muusig male habe asaku muusig ke karambo khadda tan le digran laakiin illi ka atan laakiin toonki ambiyaas ay kaadu xul makaadu ka kanbam muugteen ixtiraam ay bonnal kaadu maxa masuuna muugteen sara sartana kaadu presentation ku cinna li beete umka gagar gadagay adoo tacliwi tabay kaaduna arxin faramaha ganagyo idike isineedita lacu dhistaayeen gada ganagyo sheekh axmed samagada mimi alfi saglabo uli lixtan keenay ma habe samagad kaaduna ka habe mig sababa afar ditike idil aamugte lacu way sabra afar sabta abe sugeeyan gada ganagyo samagad yibdii gad naharak inbook abemi alfi saglabo uli kuntunke bahar habe tabay tugaxtik maxama suugitaqna harsitine famagteena ma hayto kaaduna leefak magte adoo taw gadan dudahay leefa magtay tokir kaaduna tama haag edda habe mi kaaduna votre dele mahashiibi kaaduna aan ballam lino garkura kaaduna aan ballal lino ila ma toogide kaaduna biblisite iyo dhix kaaduna siin ta tursino kaddege waatay daawadayaal waxaan fursadaasi kaga faa'iideysan lahaa tan iyo markii aan bilownay inay dadku sms u soo diraan dadka ay u codeynayaan SMS-ta ayaa ka khasaareysa daawadayaal badan waxay keenaysaa taasi in ay ku guuleysan waayaan hadiyadda loogu talagalay ama kaadooga loo qariyay ama looba sheegay waxa loo agaaga baahan yahay daawada inaad lambarka uun aad arkayso ee qofku u siito laba haduu siito laba saddex haduu siito saddex afar haduu siito afar shan haduu siito shan aad taabato hadii kow uu siito aad kow uun taabato hadii aad faraha soo qorto oo leedahay hebel baan taageersanahay ama hebel si fiican buu u heesay SMS-taad way ka khasaareysaa marka waxaan idinku codsanaynaa in aad soo dirtaan oo kaliya lambarka qofka u siito uma maxay u riikaad nasiinki nama sms ee rubana nakinikaad u riisini warisnama ma ngoma riikaaduna sms ee rubana na yaqliteh maxay waru hebel hebel iyanaha miga cidhana kaaduna faylay wonay wonay tohina kaad nasiinki nam sms rubtana fadheeniki nibro ayana ka tikiki iniki ka kidhay nama haatu tikiki nama haatu yanama iniki dukutaa hina kaad nama haatu fadheeniki nama haatu dukutaa u riilinaan yani nibro tu dukutaa kinasiinki nama miga cidhe maktubinaay faylake hin ka krac dhaxay tama sms rubaha ya amerikaduna galto ee laga toono tambule galto ke kaadna waxa televizion ka tablanina samishke ko fetan kala kaaduna garsin tanihiki sms galto eleniki sms fadhay ta tanin gadaba si tikhineeni tanin gadabey nibro laki to nibro lu ka doorita kin sinikinam watay an umay gadegay daawadayaal markan iyo haatan waxa u diyaar ah habeenkani caawa inay ka qayb qaataan tartanka kaalintiisii labaad waa habeenkii u horeeyay waxa uu noqoni doonaa ama ay noqoni doontaa Xamde Maxamed Xamde Maxamed waxaan leeyahay ku soo dhawow cid kasta cidii Xamde Maxamed taageersan iyo cidii Zainab taageersan iyo cidii musharaxa kale ee Cabdullaahi Cusmaan taageersan waxa ay u tartami karaan sida ugu dhaqsaha badan inuu nin kastiba SMS ugu footeeyo qofka uu jecel yahay
yahay ee u taageersan yahay ha joogo Djibouti ha joogo wadamada degmada caalamka meeshii doonaa joogo laakiin waa inaad SMS ta u badisaan qof kastiba qofka u taageersan yahay anaku guul baan wada rajaynayaa xageega een xaga een codayntana 100% waxa la gudiga sharaf tale wax la soo dhaw xamda tartanka qaybtii labaad baad u soo gudubtay soo dur een bal ka waran shucurtaada walaahi shucurteedu aad iyo aad baa waxan tahay maanta bal asugii deena soo kayo waa tahay een waad ku faraxsan tahay inaad kaalintii labaad ee timaado gudiguna ay ku soo saxan kaalintii horeysay haa waan ku faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa tahay een marka heeska diyaar u tahay haa waa tahay waxa aan sugnaaba waa heeskii een iyada oo sidii aan soo sheegay uu kaga duwan yahay een in hees kaliya ay ku wada heesayaan saddexda qofba kii heestaasi ku wanaagsanaada ayaa qaadi doona idinkuna waad codaynaysiin een xaggiina guddi baad iska xil saarteen oo guri kasta waxaan filayaa inuu guddi ka jiro oo guddigaasina cidi ay madax u tahay sida guddigan uu maxamed aadan madaxa ugu yahay ee guddiga kalena uu kamaal madaxa ugu yahay waxaan leeyahay sacad muuse waxa la isugaabo waa gacantaadii dabacsanayd
sadadiya barwaaqada siiya ma sheegto rabbi baan ka sugayaa sababtuna waxay tahay tidacayga soo hanisaal kuma furmaayo iska socodku kuron maxamed aadan dugsiye heeskani kuguma cusbaa heeskan adiga iskale waxaanad la qaadisa nadiifa xaaji bal markaad gabadha eegto nadiifa eegto ku heeskii eegto ereyadii eegto isdhaqdhaqaajintii eegto nadiifo ilaahay naxariis janaasi allah siyaamin nadiifo waxaa hadiyadu fanaanida soo bislaatay fankana in badan ku soo jirtay codkeeduna uu dilaacay inan yaroo iminka bilaabaysa horta ma garab dhigi karayo haddaan garab dhigo meel baan kaga dhacayaa inantan yarina aad bay u fiican tahay wax anigu xumaanaho aan ka arkayo ma jiro waxoogaa waxaad moodaa codkeeda kolkol inuu istoonaato wax la yidhahda galayo ayaa macnihi miisiga inuu ka yar dhacayaad moodaa kolkol intaa iyo dee xaggii jeestiga oo ay jeestigii maaragtay aanay qofkii dhagahada ayna ka dhaadhicinaynin oo ay gacmahaun sidan leedahay maahayna wax kaloo ceeboon ku arkay ma jirto abaasid dabcan adiga way kuu furan tahay xamde markii ay heesaysay xamda gadnaga yabtaa bas anah dagoon badhago dhongolo kati dagoomanahati tan fadhamakayahatiki anaa kaaduna jestitetetik naaqasigtani maxaa cuswahay uri kaaduna marabaiyay dhongolok dagoonba ana dhabanata dagoon badatitikra kadhamhinamay uri dagoomtaamititek nagayabelee kaadunara jastite kaaduna tetika raactah magoomana barito barad kadhamhinamay bardo macee nagayabtagad waa tahay xamda guddigu waa uu codeeyey wixii uu siiyeyna waa la meel dhigay waxaa la sugayaa waa taageerayaasheedii talow iyaguna cod intee leeg bay siin doonaan smsta waxaan odhan lahaa si aad iyo aad ah nin kasta cidda uu taageersan yahay waa inayna cidi uga badinin nasiibka iyo kolley qof kasta wixii uu hibo u yeeshayna waa halkeeda uma gadigay fatumaya maxaankiha xamdo kaaduna gadabte gadigay kinitetkar ximito keli mayso caagitaka farahatu kini ka seexeyamu to cabdalla maxamed shixim cabdalla maxamed shixim uu micro dhayo waay masrax fan am kinito karxim cabdalla maxamed shixim maxaana harsi adda gadabte wacdina bilaa miziki habtiyot xilta bilaa miziki habte tasaa kuna miziki labetuku tasaa kuna maxan hita birahaye maxamed cabdalla lama miyt mee kaaduna naarsi xaradahay miziki lama miyt taysi mitasugtinamea bilaa miziki yosartinama miziki abemihi nama mici kaadu haya gadegea microfonka xabdiyoto
takna be danu taknani koi tarbanam budal sukhene koi tarbanam budal sukhene alai ke dalaina miga habta ko ana karhaba ay miga bandha ana karhaba ay miga bandha bisiki idinne mitne la'o bakne afartu bisiki idinne mitne la'o asabu bakne afartu SMS kaad wana rubuto SMS la rubtana nasini warisnihi iniki dhaxana ma dhaxana sugnay SMS la rubtana na ka rubtana tan nimro 3920 sina agisna 3920 fadhahay tan gadebe tama nimro dooritoonu dudana waad hayda wadayaal waxa idin furan inaad SMS ta si tira badan ugu cadeysaan cida aad kala gashay codkiina in ay u qalanto een waayo waqti yar baa inooga haray oo la joojin doona hadeeto een codaynta SMS ta markaasii waqtiga gaaban ee aad haysatiin waa inuu qof kastiba qofka u taageersan yahay een u codeeyo markani haatan waxa aan u yeeri doonaa oo aan soo dhawayn doonaa een musharaxa u dambeeya een saddexdi qof shanta qof ugu ma dambeeya laakiin saddexda qof ay ugu dambeeyaa Cabdullaahi Xuseen een soo dhaw Cabdullaahi Xuseen Assalamu alaykum Waxaa taa Ee diyo laa taam shaqo maxaad rajaynaysaa abdullahi walaal in fiican ma rajaynayaa meel fiican ma rajaynayaa awaa taageerayaal badan baa lahayd intii SMS tii aan soo dirtay een sida ay saaxiibadaada kala boo lahaayeen een imikana saaxiibadaadu diyaar bay u yihiin cidii ku taageersanay dalka gudhiisa iyo dibadiisa markaasii aan fanka kaalinkaaga dabbanaan oo isleedahay markaad saa u hesho ed ku guuleysato insha Allah inaad ku guuleysatid baan ku rajaynayaa inaad wada guuleysatid baan idin rajaynayaa een maxaad bal ku heesidoo taaysaa wadaniga jacaylka een dhaqanka wadani iyo jacayl wixii iga soo baxay waan qaadayaa anigu yar baan ahay waa fanaanka loo baahan yahay fanaan isku dheelitiran oo dhan walba heesaya alla ilaahay aan idin kala baxo heeskii habluhu tidcayga soo haanisa hal kuma furmaayo way nagu celcelinayeen halu joogaa adigu sacad Salaam alaykum
shanta qof ee tartanka wada maray horta iskuma dhadhowa way kala fog yihiin run ahaan kolkaan run sheego qaar baa jira codkooda stonaad ku jiro qaar baa jira codkoogu saafi yahay qaar baa jira jeestiga si fiican u tilmaamaya qaar aan tilmaantiiba garanayn baa jira kolkaa wax la isku simi karayo maaha way kala sarreeyaan kulley nimba ilti alla siiyaba ee unoodka helaba way kala sarreeyaan anu saan u arkayo waa sidaa gadigay maxamed aadan wooyo kamaal xaji cali fangaxiyo kamaal xaji cali uu ka hininaa kaaduna may soo caagida kunay akuku gad siinig fuuxag makisahi isingar kurag siinii lowtan siinii ka kabteenihiki tawaya maxa kud xiltaa hayta kunoya kikii gadabba haytahiyaka isituma bulutnil dhukak yaabeto marxaba gadigay ummay faatumay gadigay anarximi isagu cad calwaanka hiyinahaa kamaal xaji cali wuu rooda fankii nigaxeymu rooda ay tabarkaaduna kunoy takke may socaagita fooxanek magite makisahi namafkine dabeenimi afrafke soomaala fatinkikininek makitak sugeenimi isinkaaduna gar kura kaaduna tonna afarke soomaalik lexeykini takkenimi taway tagar may socaagita fooxa kugnek makisahay tangadaka maxad sukuute maxad nilukyabtahay qof martib kuwa maxay ahaydey kulan laba tayale amba saddex tayale way ka soo bixi doonaan waayo dadkan nin waliba dee isagaa la imanay moogtay codka yaa halkaa markay soo joogsadaan hadda waaba la sii kala saaraya oo waan u joognaa laakiin kulan waxaa ka soo baxaysa intay annaga nabadeli lahayd waan ka sugaynaa halkaa inay ka soo baxo inshaallah abezid maxaa abezid oo maxaa tuuri kaaduna fanni booda laba numu kaadu ka tantuku tawaayta may socaagitaka tablimid kaaduna ninluk yaabeto maxay harsa fanaaniin fanatradeeha kuna fanaanaka fanatradeehi maxaa inkii mumisowaanay mari isiti ayubuleeh mari isita xilta abbaashte laakiin arxiimi kaaduna maxay inkii nilabha dhukod detemi gadabe akono kaaduna xub ab aanan fadhinta kulli mi kaaduna tiyaana fadhinta abeeni mid kaaduna bisoo gadha aanan fadhinta umagi tafanka kafkuno aanan fadhinta tableena xiltamka ka tiyaana fadhinta ku saaxiisana fadhinta maxaa kulli no muhulleno tnixee kaaduna wo keeni nixeena nooti ti kaaduna mami sootaay maxaa mariifayaya mariyadayani mariifana fana leeni dhongoloka timcintani kaaduna jestika kimcintani tukuya mari isixadola yemecehi tootiya keeni karata gadaga abizidu cabdinuur fankixino cabdinuura urix kaaduna ka hininaha fanaaneen kaadumma aad baan ku salaamaya ani kulley aragtideyda guud waxay igu muuqataa dadkan inay fanaaniin dhabayiin sababtoo ah shalay baan u yeedhnay bila miisig baa noogu heeseen markaad ka egto xagga miisiga sida ula socdaan shantuba dee jawaabihii iyo si dad caadi u heesiibahayn waxaa la yidhi shimiriba codkeed cidaa la yidhi dhawaaqu ha kala duwanaado
laakiin sida ay miisiga u qaadanayeen ama dee ay ula socdeen teembada horta wada heesay shanta qofba yani dadaal ayaan ku hambalyeynayaa shanta qof anigu aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa rajab badan oo aan markii hore aanan qabin aniga iyo cabdinuur hina waan qabaa maanta oo ah inay deja aan fanaaniin gacanta ku haysto taasa ayay muujinaysa oo inta aan ku jiray barnaamijka farxad weyn baa isoo korodho dee shalay waxaan islaam cilladaas aad kaga tegaysaan baalka oo cid luma dhigaysaan laakiin maanta rajab badan baa ay muuqato fanaaniin badan oo hablo iyo wiilal bale ayaa iga buuxa dhulkii marka taasaan ku hambalyeynayaanu nasiibkood bay kala qaadayaan dee shanta keligay ma footaynayna anagu haddee shalay keligay footaynaynay maanta s m s baa nala footaynaysa oo dalka jamhuuriyadda jabuuti wax diba jooga iyo wax goda jooga waa loo dhan yahay nambarkaasina waa ku gaaray nin walba nin buu siiyey in intii ilaahay ugu qoray uu siiyey laakiin waa dibadda baawarku ninkii ilaahay dadkaa ka siiyana de uu helayaa intooda kalena way ku niyad samaynaysaa sababto waaba haysana waaba la daawaday dee
aanan ku soo dhawayn doonaa si nab soo dhawo baan leeyahay heeska ay ku heesi doontana waa heeskii sanigii caasha ka soo dhawo shubtaada ka waran waatay ku dhawo mikrofoonkan heeska ayaa loo tumi doonaa waxaan uga bixi doonaa sacad muse isagaa dhalinta habeenkani caawa u tumi doona oo u garaaci doona muusiga heeskaasi bay ku heesi doontaa daawasho wanaagsan Sugaya
سينب كالنتي ورا سرتك واد كسو غدبتي كالنتي لبااد باد اسو غدبتي بل كوران شعورتا اد هرتا ادي اد عاو ان ما كو قنعسنت هاي النتيجه اد هشو كل عيد ام بكو غوش راعي دونتا ها ان كو قنعسنا سي ادي اد ها وات هاي غديغا شرفت له ان ماموستا يحي شرفتا نغه مودن مر ولبا واحد امدح بنانتي سي ان حرقه او راديو اي تلفزيون كو ويدي سيي ان اد ايدينكو وخي اد كا اركيسان عيد ولبا اد سيسان ان gudahan kulay waxa aan filayaa intii heesto ay socotayba inaad wada calaamadeysateen hadii codka ay noqoto iyadoo gudigu isku jiro oo wada saxayo een gabadhaasi een iyo gudahan inta kale ee soo socota een waxaan dooran lahaa een wadaysatiin durbadiiba een heeska een aan idhaahdo qiimaha ama dibaca inantaasi siiseen een abdinur kulay waxbaad een noodad baad bixiseen dibcad bixiseen een idinkoo dibbuhu idin qarsoon yihiin oo een een SMS-ta lagu footeynayo iyo intiinaba la isku dari doono dabcan 100kiiba konton aad idin ku leedihiin gudigu u leeyahay konton ka kalena uu een taageerayaasha qof walba u leeyahay een seed u arkaysay een music bay ku heystay een waana markii horeysay music aan tuno bal maxaa kaaga soo baxay adiga too fiican tahay waan hambalyeynayaa markii hore sababtoo shalay bila music bay ku heystay in muddo uu gudihii oo inay waxba u dhaxayna waxay ku heystay music een horta nama soo marin qof aan fanaan ahayn waxa la wixii taanka ka qaadnay dad fanaaniin wada hayn boondiyadu bay ku kala tageen waxaan wax joogsan maayo deyntaan rabnayna waa inaan u baahnaan baahid laakiin caawa in yaroo naxdin baa ku jirtay naxdintaasi kullay inay de ka biidonto kulka fanaanad noqoto ilo yarna way lahayd laakiin aad bay u heesaysay oo aan hambalyeynaya زينب حسن كادونا كل سنه قد دقيق كان حيتنا كادونا ميزيك كادنا ترى على قد كادونا مع الجد سينيب لها تيمي كل سنه قد كو غحسه قد دقيق ني كادونا كو كرحمي اوا ارحم فرا مكادونا اس ام اس روبان فرا يا مراكادونا شعبي افال تلفزيونات وجدت هيا مراكا اس ام اس روبتا وعدينا ميجعك وفنا وفنا يعني مدم حسن اس ام اس سيني كسارت لك واني برو نعم نبرو نبرو اغرا انك ادخاينا ما ادخاي اس ام اس تونل هايسا غرسنا كاي فايلاي ميجعيت اداتينك اس ام اس سيني كسارتاكا ميغ نبرو دوراي تبا كادونا قدغي زينب ارخه عدوتا كادنا لغان بوك ما سعاغتاكا عدوت علي كني كسخيوم عدوت علي وودايو واكرنا عدوت علي وهو كان لو كرحين فرام هادوما مخاي قد ميزيك لا بخمس جيتونوي اسا كنا قد ميزيك لا بتما تسا كتو هو كادونا غلغلت كح ما تنت كرحين غلغلت كح والله هاي عدوت كادونا ابتن فدان كن جوش احمد جداي عيدي كي اسني دتن اللي دستان قد كني تم قد كادونا عبد العدو ان شاء الله نعبر هاي توفي
البرتماني نجعنا نقليل تقروا كاكيا نم عفر دايليين أحيي كاكيا نم عفر دايليين تقري يا حيي تنين تبقون رحيكو يا عزبا تنين تبقون بيكي حسين مجتتنا اللعو أصابوا انتفقني وعفر تبقون بيكي حسين مجتتنا اللعو أصابوا انتفقني وعفر تبقون قد جاي عدوي تعالي وي ما حد عدوي تعالي توا كادنا بارو وانسهي توا كادنا أرحب فرما جركورة فنجحيو جركوركا كمال حج علي كمال حج علي وما حد توا تبلهي وسق قد اللي بيننا أبغى سجيا أنتي تبله دمو ميزيكك مو سجنا ساكو ميزيك إن اللي أبغى سجمي أو كي قعه كدام فلتت حتى كا توك ما حد تها ما حد كتبله عنك عارف أنا عدوي سو عنك عارف ما أسا أقول أنا يا كمالي أنا قصور تونكي كمالي قبلي أنا نهضوب بيلي حق وخدم كان لك معها أم بيصلي هذا نمه هذا كدامة كمال كرامبو كي موسيقى مليحة أسا موسيقى كي كرامبو كدات اللي دقران لكي اللي كعتن لكي تونكي أم بيصلي كادو حبل ما كادو كاك نبام معوكتين احترام أي بون للكادو معها مستونا معوكي ميزي سرطانا كادو معها برزات تاشون وعنا اللي بيتي ونكا كاكره قد جاي عدو تعلوي طبعا كادو نار حين فرامها قلنا جيو عدي كي اسين ديتت اللعو دي استاين قدا قلنا جيو شيك حما تما قدا بمي ألف سقلب ولوي لحتان كي نميها أبي تما قد كادو ناكها بيمك سببا عفر ديتي كي عدي الآمك تلعوي ويسبرا عفر سبته أبي سجيا قدا قلنا جيو تما قد يبدعي قد نهارك إنبوك أبي مي ألف سقلب ولوي كنتون كي بحار أبي طبعا تو قحتك محا ما سعا قتك نهار ستيني فمكتين أما هاتو كادو نليفك مكتين عدو تو قردان دو دهاي نفهم مكتي توكر كادونا تما حاج دحبي ميكادونا وفوتر دلي محشي بكادونا عم بلم لنو غركورا كادونا عم بلل لنو الى ما توجد كادونا ببلسيتي يوريح كادونا سين تترسنو كدغي واتي داوديال وحان ان فرصداسي كغه فايديسن لها ان تن iyo markii aan bilownay in dadku sms u soo diraan dadka ay u codeynayaan een sms ta ayaa ka khasaareysa daawadayaal badan waxay keenaysaa taasi in ay ku guuleysan waayaan hadiyada loogu talagalay ama kaadooga loo qariyay ama loo sheegay waxa loo agaaga baahan yahay daawada inaad lambarka uun aad arkayso ee qofku u sito laba haduu sito laba saddex haduu sito saddex afar haduu sito afar shan haduu sito shan aad taabato hadii kow uu sito aad kow uun taabato hadii aad faraha soo qorto oo leedahay hebel baa taageersanahay ama hebel si fiican buu u heesay sms taad way ka khasaareysaa marka waxaan idin ku codsanaynaa in aad soo dirtaan oo kaliya lambarka qofka u sita uma maxay u rii kaadna sinikinama sms ee rubanana kinikaadna u rii sini warisnama maangomari kaaduna sms ee rubanana yaqlitahi maxay waru hebel hebel iyana ha miga cidhana kaaduna faylay wana wana to hina kaadna sinikinam sms rubtana fadeeniki nibro ayana u katekiki iniki ka kidhay nama hatu tekiki nama hatu yana iniki dukuta hina kaadna ma hatu fadeeniki nama hatu dukuta u rii alinnan yani nibro tu dukuta kin sinikinama miga cidhe maktubinay faylake وين كرا على الحي تما اس ام اس روبه يا امريكادونا قالتو الليجتونو تامبولي قالتو كي كادو ما حتى فيزونو كتب لنا سميش كي كوفيتن كلا كادونا غرسين تنهيكي اس ام اس قالتو اللي انكي اس ام اس فد حيت تنين غدب تكحيني تنين غدبي نبرو لكي تو نبرو لو كا دورتك نسيني كنم واتاي ان امي قدغي daawadayaal markan iyo haatan waxa u diyaar ah habeenkani caawa inay ka qayb qaataan tartanka kaalintiisii labaad waa habeenkii u horeysay een waxa uu noqon doona ama ay noqon doonta xamde maxamed xamde maxamed waxaan leeyahay ku soo dhawow cid kasta cidii xamde maxamed taageersan iyo cidii zeynab taageersan iyo cidii musharaxa kale ee cabdullaahi cusmaan taageersan waxa ay u tartami karaan sida ugu dhaqsaha badan inuu nin kastiba sms ugu footeeyo qofka uu jecel yahay
yahay ee uu taageersan yahay ha joogo Djibouti ha joogo wadamada degmada caalamka meeshii doonaa joogo laakiin waa inaad SMS ta u badisaan qof kastiba qofka uu taageersan yahay anaku guulban wada rajaynayaa xageega een xaga een codayntana 100% waxa la gudiga sharaf tale wax la soo dhaw xamda tartanka qaybtii labaad baad u soo gudubtay soo dur een bal ka waran shucurtaada walaahi shucurteedu aad iyo aad baa waxan tahay taa maanta bal asugii deena suugay waa tahay een waad ku faraxsantahay inaad kaalintii labaad ee timaado gudiguna ay ku soo saxan kaalintii horeysay haa waan ku faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa tahay een marka heeska diyaar u tahay haa waa tahay waxa aan sugnaaba waa heeskii een iyada oo sidii aan soo sheegay uu kaga duwan yahay een in hees kaliya ay ku wada heesayaan saddexda qofba kii heestaasi ku wanaagsanaada ayaa qaadi doona idinkuna waad codaynaysiin een xaggiina guddi baad iska xilsaarteen oo guri kasta waxaan filayaa inuu guddi ka jiro oo guddigaasina cidi ay madax u tahay sida guddigan uu maxamed aadan madaxa ugu yahay ee guddiga kalena uu kamaal madaxa ugu yahay waxaan leeyahay sacad muuse waxa la sugaabo waa gacantaadii dabacsanayd fanaaniin fanatradee ha kuna fanaanka fanatradee maxay inkii mumiso wanaay mari isitay bulle mari isita xilta abbaashte laakin arheemi kaaduna maxay inkii nilaba dukko detemi gadabe ha kuna kaaduna hub ab aanan fadinta kulli mi kaaduna tiyana fadinta abeeni mid kaaduna bisoo gadaan fadinta umagita fanka kaf kuno ana fadinta tableena xiltam ka ka tiyana fadinta ku saaxisana fadinta maxa kullinu mo hulleno tnixi kaaduna wo keenin xeenan nooti tikaaduna mamisoitay
shalay baan u yeednay bila miisig baan ugu heesan markaad ka eegto xagga miisiga sida uu la socdaan shan tuba de jawaabihii iyo si dad caadi u heesiibahayn halaa waxa la yidhi shimriba codkeed cidaa la yidhi dhawaaqu ha kala duwanaado laakiin sida ay miisiga u qaadanayeen ama dee ay ula socdeen teembada horta wada heesay shanta qofba yacni dadaal ayaan ku hambalyeynayaa shanta qof anigu aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa rajab badan oo aan markii hore aanan qabin aniga iyo cabdinuur hina waan qabaa maanta oo ah inay deja aan fanaaniin gacanta ku haysto taasaa ii muujinaysa oo inta aan ku jira barnaamijka farxad weyn baa isoo korodho dee shalay waxaan islaam cidladaasaad kaga tegaysaan baalka oo cid luma dhigaysaan laakiin maanta rajab badan baa ii muuqato fanaaniin badan oo hablo iyo wiilal bale ayaa iga buuxa dhulkii marka taasaan ku hambalyeynayaanu nasiibkood bay kala qaadayaan dee shanta keligaiyo ma footaynayna anagu haddii shalay keligaiyo footaynaynay maanta s m s baa nala footaynaysa oo dalka jamhuuriyadda jabuuti wax diba jooga iyo wax goda jooga waa loo dhan yahay nambarkaasina waa ku gaara nin walba nin buu siiyey in intii ilaahay ugu qoray uu siiyey laakiin waa dibadda baawarku ninkii ilaahay dadkaa ka siiyana dee uu helayaa intooda kalena way ku niyad samaynaysaa sababto waaba haysana waaba la daawaday dee
سعد
ما شاء الله ما شاء الله واتي هاي أسيو هذا الكمر كان عبد النور الله عبد الله تعب مو ماتسي جاي عبد الله حلم رأيني إنه شاعر هيا نو ملاني سوتو هاس كمر كقاري ما هو جودي لكن دي سوتو هاس كوي نوب اللي شكل سلا كين مر كان عسان سانتي سو نيش عار هيو وجه مر كا هذا وح كشي غرهم تي هاس كي سو أول دنا تلمان تي سنو في عينيت كل واحد بوين تان سنة وسنة لكن ده أهم أنت سقرين مايو هاي هاي عبد النور هذا ما تنتهي واتي إن ها وات ما تنتهي شنطة قف ترتن كوضا مري هرتا اسكو مددوا ويكل فوقيهين رون اهان كل كان رون شيغو قار باجر عدكو دا استونات كجرو قار باجر عدكو بسافي هاي قار باجر تشستيغا سيفي عن قط الماما يا قار عن تلمانتي بقرنين باجرة كل كان واحلا اسكو سيمي كريو ماها ويكلا سريان كلي لنبيلتي الله سيبا ونوتكي هلبا ويكلا سريان انو سانو اركي واسدا يا قدقي محمد هذا نووي كمال حج علي فنجحيو كمال حج علي وكين النكادونا ما يسوع عقده كناي أكوكو قد سينك فو حق مكسه سينجر كرك سيني لو تنسيني ككابتنيه كي توايا محكوت حلتها حتى كناي كي قد بحيت هي كا ستو ما بلتني لوكك يا بتو مرحبا قدقي أمي فاطمة قدقي أنا رحمي أنا رحمي يسوع عقد علوان كهي النها اللي بينبارو احد بسلطني يعني ما قدر بيني احرك تحرك لك في سلطني نعم ندخل سلطني هنا هادو دون قدن لك سلطني ممكن معيني اما فرحت لك هادو عبر مع اكل لي والسيني قد في لك موسيقى مليحه بيني اصلك موسيقى لك بيني كادو مع كاين التنميه بيني انا كادو كاين التنم هايني اللي هاي المها بدع ما هي إنه لا رحل هاي إنه ويتفهم بها وعد ورسله المي أنا رحمي كل هذا رحمي قدام في ركو هذا سين حفا هذا دقري كرم بتناي قد يناي دقري يناي توك إد مسكي نمكنها في العمابة مبتة لكن أنك مقالك ما تي وقدام يجوا يعني ما نمك هذا محا دقرت نمك عبارة ديتها أبو كيمي وانا اللي نكماري قم يكرنكا يمكن معلومها رحاله يا كمال حاج علي هو رودة فانكي نقحيمو رودة يتبر كادونا كنو يتكي ما يسوعا قتا فو حانيك ما كيسهي نمفكي نيدبيني مي عفرفكي سومالا فتنكيكي نيك مكي تقسوقيني مي اسين كادونا قر كورا كادونا تونا عفركي سوماليك لحيكي نتكيني مي توا يتقر ما يسوعا قتا فو حاكوك نيك ما كيسهي تنقدكا محط السكوتي محط نلوك يبتاها كلين قف مرتب هو محيا هيداي كلين لبط تيالي أم بصدح تيالي ويكسو بحجونان وايو طات كان نوالي بد ساقا اللي منا يموكتي عطك يا هالك أمرك يسوي جوك سيدان الدوابة لسيكا لساريا أوان جوكنا لكن كلين وحا كسو بحيسا انتي أنا قد بديل لهيدا وانكسو قينا هالكا هيني كسو بحيسا إن شاء الله قددي سبنا أبي أزيد محاب يزيد ومحاب توري كادونا فاني بورا لبا نمو كادو كاتن تكو تواي تما يسوعاق تكا تبلي متكادونا نلوك يا بيتو يا
sadadiya barwaaqada siiya ma sheegto rabbi baan ka sugayaa sababtuna waxay tahay tidacayga soo hanisaal kuma furmaayo iska socodku kuron maxamed aadan dugsiye heeskan kuguma cusbaa heeskan adiga iskale waxaanad la qaadisay nadiifa xaaji bal markaad gabadha eegto nadiifa eegto ku heeskii eegto eriyadii eegto isdhaqdhaqaajintii eegto nadiifo ilaahay naxariis jannaasi allah siyaamin nadiifo waxaa hadiyadu fanaanida soo bislaatay fankana in badan ku soo jirtay codkeeduna uu dilaacay inan yaroo iminka bilaabaysa horta ma garab dhigi karayo haddaan garab dhigo meel baan kaga dhacayaa inantan yarina aada bay u fiican tahay wax anigu xumaanaho aan ka arkayo ma jiro waxoogaa waxaad moodaa codkeeda kolkol inuu istoonaato wax la yidhahda galayo ayaa macnihi miisiga inuu ka yar dhacayaad moodaa kolkol intaa iyo dee xaggii jeestiga oo ay jeestigii uu maaragtay aanahay qofkii dhagahada ayna ka dhaadhicinaynin oo ay gacmaha sida leedahay maahayna wax kaloo ceeboon ku arkay ma jirto abaasid dabcan adiga way kuu furan tahay xamde markii ay heesaysay xamda gadnaga yabtaa bas anaha dagoon badhawo dhongolokati dagoomanahatiitan fadhamakuayahatiki anaa kaaduna jestitetetiknaa qasigtani maxaa cusbahay udhi kaaduna marxaba yay dhongolok dagoonba ana dhabanata dagoon badatitikra kadhamiinamay udhi dagoomtaamititeknagaabele kaadunara jastite kaaduna tetika racta magoomana barito bara kadhamaynamay bardo macee nagaabtagad waa tahay xamda guddigu waa uu codeeyey wixii uu siiyeyna waa la meel dhigay waxaa la sugayaa waa taageerayaasheedii talow iyaguna cod intee leeg bay siin doonaan smsta waxaan odhan lahaa si aad iyo aad ah nin kasta cidda uu taageersan yahay waa inayna cidi uga badinin nasiibka iyo kolley qof kasta wixii uu hibo u yeeshayna waa halkeeda uma gadegay fatumaya maxaa inkii xamdo kaaduna gadabtee gadegay kinitetkar ximii tokeli may socaagitaka farihatu kinika seexeyamu to cabdalla maxamed shixim cabdalla maxamed shixim uu micro dhaya waay masrax fan am kiniko karxim cabdalla maxamed shixim maxaana harsi adagadabt wacdina bila miziki habtiyot xilta bila miziki habte tasaa kuna miziki labeto ku tasaa kuna maxaan hita brihaye maxamed cabdalla lama miit mee kaaduna naarsi xararahay miziki lama miit taysi mikrofonka bila miziki yo sextelimi
لمزيكا بمي مزيك الابم متى سكتين الحياة ساكم مع المزيكا به نبم معي فادو هاي يا قد جاي ميكروفون حبيت SMS-kaad wana rubuto SMS la rubtana nasini warisnahay inki dhaxana ma dhaxana sugnay SMS la rubtana na ka rubtana tan nimro 3920 siina agisna 3920 fadhahay tan gadebe tama nimro dooritoon duudana waa taa dawadayaal waxa idin furan inaad SMS ta si tira badan ugu cadeysaan cid aad kala gashay codkiina in ay u qalanto een waayo waqti yar baa inooga haray oo la joojin doona hadeeto een codaynta SMS ta markaasii waqtiga gaaban ee aad haysatiin waa inuu qof kastiba qofka u taageersan yahay een u codeeyo markan yahatan waxa aan u yeeri doonaa oo aan soo dhawayn doonaa een musharaxa u dambeeya een saddexdi qof shanta qof ugu ma dambeeyay laakiin saddexda qof ay ugu dambeeyaa Cabdullaahi Xuseen een soo dhaw Cabdullaahi Xuseen Assalamu alaykum Assalamu alaykum maxaad rajaynaysaa Cabdullaahi walaal in fiican ma rajaynayaa meel fiican ma rajaynayaa awa taageerayaal badan baa lahayd intii SMS tii aan soo dirtay een sida ay saaxiibadaada kala boo lahaayeen een imikana saaxiibadaadu diyaar bay u yihiin cidii ku taageersanay dalka gudhiisa iyo dawadiisa markaasii een fanka kaalinkaaga dabbanaan oo isleedahay markaad saa u hesho ed ku guuleysato insha Allah inaad ku guuleysatid baan ku rajaynayaa inaad wada guuleysatid baan idin rajaynayaa een maxaad bal ku heesid oo taaysaa wadaniga jacaylka een dhaqanka wadani iyo jacayl wixii iga soo baxay waan qaadayaa anoo yaar baanow waa fanaan kale oo baahan yahay fanaan isku dheelitiran oo dhan walba heesaya allah ilaahay aan idin kala baxo heeskii een habluhu een tidcayga soo hanisaal kuma furmaayo way nagu cilcelinayeen hal u jawaabay